ballaaran oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka dhalinyarada culimada iyo ganacsatada beesha degta degmada Cadaado ayay kaga soo horjeesteen warar lagu baahiyay warbaahinta Soomaalida waxgaradka kulanka yeesha ayaa sheegay inay beerabuur tahay wararka sheegaya la xiray xuduudka beeshu degto sidoo kalena laga mamnuucay inuu imaado Cadaado madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaale Geelle-Xaaf ugaas Haruun ugaas Maxamuud ugaas Faarax iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay laakiin warar kale oo ma gartay hoos ka soo bax oo warqado carro laga keenay oo dhahaysay madax maartay galmudug ama madax kale aan maartay xuduudeenu ka xirantay xuduudeenu waa noo xirantay waan beeninaynaa wax ka jiraan ma jiraanin ana waaskii magaca beesha Raaxaji Saleemaan ku hadlay odayaal iga dambeeya odayaal dhaqameeda ayaa beeninaya wax ka jiraan ma jiraanin wax xuduud laga xiranay ma jiraanin madaxweyne galmudug iyo madaxweyne kale midna waxay ka xirantay male waxaan rabnaa goboshaan inaan uga hadalno arrin yar midna aan ku faahfaahino arrintaasoo ah arrintii xalay ka dhacday degmada Cadaado oo la yiri xuduudaha Raaxaji Saleemaan waxay u xiran yihiin mid siyaasadeed iyo mid dhaqan inta waa ka xiran yihiin arrintaas waxaan leenahay arrin laablakaca ayay ahayd rag yar ayaana sameeyey maantana waxaan ka wadnaa raali gelin waxa soo haray hadal baxay oo loo dhamay hadal baxay oo loo dhamay oo marka xalay makribkii baxay oo ahay dalkayga lama soo gali karo dalkanaga wuxuu u furan yahay dawladda alxamdulillah dawladda aan taageersanahay ganacsiga u furan yahay hay-adahu u furan yahay ummadda rasuulka oo muslimka ah u furan yahay kuwa alxamdulillah cadowga oo dadka shacabka ee marka dilahayo ka xiray iyo marka dhibaatada geysanaya cid kale kama xira waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo u teetalka weyn oo madaxweynaha alxamdulillah federaaliga dalku waa xiran yahay marna inaan loogu been sheegin horta marka oo horeysa waxaan ummadda u sheegaynaa meeshan la yiraahdo Cadaado oo deegaanka Saleemaan ah oo degmada ah oo koob iyo 10 qabiil inta goos loogu dhigay oo loogu yeeray dawladku noqdeen qaran adduunyada taqaan oo noqdeen ayagoo niman harsanaya door cidla ah inay furan tahay oo Soomaaliya u furan tahay mid waxa weeye mid odayaashu ka hadleen oo ah waxa xiran xuduudaha beeshani degto examen iyo xeeb dadkii la dhigi jiray meelaha ay degaan wax xiran yihiin oo cid noo soo galaysaa ma jirto arrintaas odayaasha ka hadlay sida ay odayaashu uga hadleen anaguna ku taakiidinaya ma xirna waa furan tahay galmudugaanahay wixii xumeeyaan xumeeya gabagabadii kulanka ayaa waxa laga soo saaray warmartiyeed waxaana warbaahinta u aqriyay Farxaan Xirsi Afrax bismillaahir rahmaanir rahiim shirkii odayaasha reer Cadaado beenayn warmartiyeed kadib qoraallo iyo hadallo waliba muuqaallo koox dad ah warqad laga dhex akhriyay taasi oo ahayd warqad laga keenay magaalada Muqdisho oo salka ku haysay isjijiidka siyaasadaha dalka oo warbaahinta lagu siiyay Cadaado ayaa odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta culimada diinka iyo waxgaradka kala duwan ee beesha Raaxaji Saleemaan reer Cadaado waxay iska wareysteen warkaasi been abuurka ah waxayna ka soo saareen qodobadaani soo socda kow ma jirto dad shakhsiyaad ama mas'uuliyiin laga madnuucay deegaanada galmudug gaar ahaan degmada Cadaado iyo nawaaxigeeda sida madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geelle-Xaaf Maxamed Shaakir labo ma jiraan xuduudo xiran oo ay degto beesha Raaxaji Saleemaan saddex beesha Raaxaji Saleemaan way dhaliilsan tahay qaabka wuxuu dhaceen ee shirkii Jabuuti afar waxaan marar badan sheegnay haddana ku celinaynaa in awood qaybsi sax ah loo laabto shan waxaan raali gelin ka bixinaynaa hadallada qalafsan ee warbaahinta la siiyay Sharmarka Maxamed Maxamuud TV-ga caalamiga Home Cable magaalada Cadaado